السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واليوم هذا واحد جبنا سمت آيلاب وكترسم جامعة السمت مجال مقدشة كطالب. ولكن محمد غزالي أنا سوري ويني. Okay, and welcome to Simat Island, Simat Innovation Lab. أي waxaan sameynaa tour yar aan sameynaa tourka laakiin inta yar bilaabin maxamed adiga raali daqiiqada tourka inta yar bilaabin waxaan yar tusi dadka view-ga magaalada marka tourkeeni aan bilaabina waxaan ku bilaabnaa board Okay, halkan waa boardroom. Boardroom waxaa loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo dadka martida ah iyo sidoo kale meetingka Simat Island ay leedahay inay ku qabsato. Waa kaas marka boardroom. waa kaas boardroomka xagana waa synergy room sabah Yeah, synergy room ama co-working space waaye waxaa loogu talagalay inay ku shaqaystaan ardayda oo ID-dooda innovate gareynayo. Sidoo kale waxaa loogu talagalay in lagu qabto eventska yaryar iyo discussionska. xagana ma meesha dhalinyarta ay fikirkooda lixda bilood chance la sidii ka shaqeeyaa meeshan mise saas waaye teamkaas hadda ka mid ah way shaqaysanayaan waa u tagi kartaa marka caadi marka dhalinyarta mid ka mid oo la siiyo space kan lix bilood fikirkooda ka shaqeeyaa hadda waxay faa'iideysanayaan skills for jobs hadda waxay ka faa'iideysanayaan digital skills for jobs program lahayo oo ka koobnaa 4 qayb marka team ka mid ah waa kuwaas halkaas waxay ku ran gareynayaan their ideas. Okay, kadibna ideas ka hor hada ganacsi inay ku bedelaan ku dadaalaan Soomaa si fiican idinkoo naga raaliya waxaa naga soo galnay idinka mashquulsan maxaa fikradaha ka shaqeynaysa mid ka mid tahay oo ummadda la qaybin kartid xishoonina waa jaaniskiina waxaa dhici kartaa qof kalena inuu jiro oo nidaawanayo fikirkiina ka helo fikradaha ka shaqeyna waxaa ka mid ah hadda sida ujeediyo waxaan sameynaynaa website-ka naqshadeyn website-ka ayaan ku sameynaynaa naqshadeyn gaar ahaan waxaan isugu jirnaa digital marketing website web development iyo mobile app group saddex group oo ka kala imaada isugu jirnaa marka waxa meesha isugu imaaneen waxaa waaye wada shaqeyn naga dhexeyso oo yacni shaqo naloo diray oo ah sidii website development loogu sameynayo okay waa mahadsan hey walaalayaal waxaan doonayaa in weydiiyo mar kale fikradaha ka shaqeynaysiin kow labanana stage-ka soo martiin oo loo baahan yahay sida fikirkiina u xaqiijisiin iyo sida maalgelin u heshiin bal ma la wadaagi kartiin idinkoo mahadsan midkood hadda xasameynona fikradkood hadda sameynayna waxaa waaye in oo team ahaan wada shaqeyno midda kale waxaa jira fikrado gooni ah oo yani qof walba entrepreneur ah oo ku shaqeysanaya fikirkiisa goonida ah oo yani loo maalgelinayo hadhow hadday fikrad fiican kusoo baxdo waxaa kamid ah ani fikrad wax ka shaqeynaya lahayo iyo qorxin fikrada lahayo oo home decorations ku sameynayso marka fikradaas aan hadda ka shaqeynayo stage-ka amarooyo waxaa waaye inaa social media soo saaro inaa website u sameeyo hosti inaa u gado marka insha Allah waxaan jeenayaa fikraddeena noqoto fikrad guulaysato ma insha Allah ay guulaysan adigana maxaa ka shaqeynaysaa la ani waxaan sameyn rabaa barnaamij oo like e-commerce-ka camal oo ka faa'iideysan karaan small business-ka iyo large business-ka Soomaaliya ka jiro marka Soomaali business-ka inta badan digital maahan soo digital u guuro marka small business-ka ma awoodaan inay wada digital hal mar u wada guuraan marka waxaan sameynayaa application different platforms oo kala duwan ay access gareyn karaan commission yarna iska bixin karaan oo like productigooda kusoo banaanka soo dhigi karaan like suuq weyn camal uu noqonaa biri ka maalin sida abka weynta Amazon camal ay dadku imaanayaan way ka adeeganayaan for the future marka ID saas camal iimaanaysid validation soo maray
markii dib ilaa prototype aad ka keentid until website ama ka saartid ama launching ku samaysid businesskaada. Okay, marka ganacsadaha mid ka mid ah la shaqeysa midkee yihiin e-commerce u samaysa ilaa hata businesskii lama bilaabin ilaa hata waxaa ku jirnaa ID validation ID waa ka gudubna prototype ama hata prototyping xitaa waa sameeyna hata waxaan maroonaa inaan websites u sameyno until waxaa dhiman in applications wixii la sameeyo ayadana for the process waa insha Allah imaanaya. Validation marka waxa weyn talaabada ugu horeysa mise ID-dan wax socon karo ma tahay waay macallimiinta iyo kula sameynayaan oo kula fiirinayaan wax Soomaali ka socon karo ma yihiin macquul ma tahay macquul karnaasaasha ID-dan ku shaqeyn kartaa la fiirinaa wallahi ma anfici ganacsiyada Soomaaliga waxyaabo badan markii la isticmaalid waa ID-dan ku shaqeyn kartaa saacado maalgelin ID-dan soo gudi kartid waa validation qof soo u dhaadhicin kartaa ID-dan inay shaqeynayso. Okay, waa mahadsan. Hey walaal adiga ma noo sheegi kartaa waxa ka shaqeysid fikradda ka shaqeysid iyo stage-ha soo martay. Assalaamu calaykum. Horta aniga muddo 3 sano waxaa ka shaqeynayay company aniga leeyahay oo Thai Translations oo qabto luqadaha wax ku turjuma luqadaha Ingiriiska iyo Soomaaliga labadaba. Marka waxaa dareemay inay jirto baahi dhanka digitalka inay company ka jirto sida awgeed aniga waxaa soo apply gareeyay codsi aan soo dirsaday Simad iLab ayagana waa iga ogolaadeen barnaamij training markaas soconayay inaan ka qayb qaato maasha Allah barnaamijkii wuxuu noo marayaa gabagabo aadna waa uga helay waxyaalo badan waa ka faa'iiday run ahaantii website waa lahay waxyaalo badan waa ii bilaabnay laakiin ma ahan qof digitally aad active waa ma ahan hadda waxay fursad ii siiyeen in company-ga dad badan ku xiro adiga aan nooleeyo dhanka digitalka aan nooleeyo maasha Allah meel fiican oo ii maraya inaan gabagabaan ku dhawahay insha Allah waxaan rajeynayaa inaan guul ka gaaro insha Allah ku guuleysan doontaa. Ayo adigana bal waxa ka shaqeysid bal la wadaag. magacaygu Ruwayda Faarax Shidana waay waxaan bartay computer science IT jaamacadda Jamhuuriya waxaan ka baxay 2019 ilaa 2021 waa shaqeynay shirkadaha u shaqeynay ilaa 2 shirkadood oo soo maray waxaa ogaaday inaysan fiicnayn qofka maadaama markuu cilmi barto waxaa u habboon inuu asaga ganacsi aasaasto uusan noqonin lacag qaato bis keliya fikrado badan jiro waxaa ogaaday kale maadaama intaas 2 sano ay shaqeynay shaqooyin personal inay jiraan oo dadkina inta soo raadiyaan ama website ha noqdo ama mobile ha noqdo ama kii ha noqdo xayeysiin graphic design iyo waxyaabo social media marketing technician waxaa marka ogaaday inaysan ay u ekaan karin shaqo meel ka shaqeeyo soo waxaan bilaabay inaan si shakhsi ah u shaqeysto waxaa go'aansaday marka maadaama uu Soomaali bis aan hadda u shaqeeyo si personal oo aanan aqoonin inaan freelancer aburto qaab freelancer ku shaqeeyo aniga gurigeyga joogo aniga reer leh intaba aan freelancer ku shaqeeyo soo meesha waxaan ku imaaday qaabkan ku baran lahaa aan ku noqon lahaa how to become a freelancer saasaan ku soo apply gareeyay horeyna waxaan u bartay computer science qaasatan mobile app iyo webka inta markaa imaado waxay iga saaciday Flutter oo app lagu sameynayo labada telefoon iPhone-ka iyo Samsung-ka hal application lagu sameynayo desktop ku xidhan courses waa ka bartay qaabka loo sameynayo application reality waa ka bartay qaabka freelancer loo shaqeysan lahaa waa ka bartay waxay kale igu saacideen aan aad uga bartay dhanka website-ka dhanka social-ka qaabka wax u xayeysiin lahaa lillahi alxamdu hadartaan website-aan sameeyay website-kaas aan sameeyay iyo internet-kaas aan saaray dadka u gaaray waxaan ku helay shaqooyin kale oo hadartaan ayagana aan bilaabiro soo waxaan leeyahay dhalinyarta kuma xirna inaa meel kaliya ka shaqeysaan ee aad sugtaan lacag yar 300 iyo wax saas inay idin soo dhacaan waxa fiican inaad barato freelancer adoo gurigaaga joogo aad ku shaqeysan karto fikradda aniga hadda aan aasaasay waa fikrad unique ah aan wadanka ka jirin waxayna ka hadlaysaa arcade game-ka dadka adduunka u yaqaaniin
Soomaali inkastoo aysan hore aysan u soo gaarin waxaan jeclaan lahaa marka fikraddaas inaan wadankayga ka aasaaso anigoo ka faa'iideysanaya maadaama ay fikrad unique ay tahay wadankeena waxay leedahay meel dalxiis loo tago gooni oo la dhihi karo meel hebel ah dalxiis loo tagaa meel loo dhihi karo meel kasta waxay leedahay meel gooni loogu tago laakiin wadankeena mala meel la dhihi karo maanta game u tag وأبكي جيم مد عروض هنقضى مد ضواوين هنقضى مد دليل هنقضى خاصة دليل دون قوية قانين في أرجيم كأم فرد وريالتي أو العيارة مركو حريتينا ودين في إنا كفرو أسبابت أقدر تفكر ده محيط هاي ما دام دليل أنا هنا إنسان جين شكوين دليل سمك جاعلها بميان كلها أي فريسان وحيابها أي كوه لابي وحكم إيه إني تيك توك برتين إني سوش أي إلاليان سياسة حاجة مري قف مسكح دي سي إنه سن دلالين إنه علمي أو برتمال عدلاء بهرسو جيمكم قف وحوك سعيدة إنه جيكينا فعل سمايا وساحن الفعل سمايا إنه علم كل شيء إنه يصير هذا البراء وحيابها تكنولوجيا إيه مرك في جد أساسا مكوكين ما شاء الله ما تسلم دوا كنا نقول سيدنا وكورة جاني جزاك الله خير إن شاء الله السيمينار ولا ليكتشر كلاس لا يسوي السلام عليكم هذا وحن جوجنا فاب لاب فابريكيشن لاب عثمان ديري يا محمد غزالي يا نصور دوين يا ومعتنتين ورايا ونفهنسين يا مكا وحا كدعو فاب لاب فعلا سودو مقعي وعثمان ديري حسين برتي كلية انجينيرينج كقيمة electric and electronic department of telecommunication engineering waxaan ka shaqeeyaa simad iLab qaybteeda fab labka fabrication lab waxaan ahay modelist electronic designer aan isku ahay soo dhawow maanta waxaan sharxeynaa fab labkan wuxuu ka kooban yahay 4 qaybood oo kala ah digital zone power tool iyo hand tools iyo waxaa kaloo ka kooban yahay electronic deviceska iyo IoT sensors marka qaybtan waxaan ka bilaabaynaa digitalka waxaa noo yaalo dhammaan 3D printerski oo isugu jira SLA this is SLA la waa stereolithography waa Zortrix waxaa wax daawaco marka waa kana soo bixinaysaa then this one waa resin liquid marka daawacaysid wax liquid ah waxay isticmaalaysaa 3D printing kan oo la dhaho Zortrix oo stereolithography waxa wax daawacayna waa ultraviolet oo meeshaan ku jiro ultraviolet laser oo meeshaan ku jiro kaasa daawacay suurta gelinayo waxaana lagu daawacay productigan this is the product oo wax ah waay saa marka u daawactid
waxaa gelinaysaa this one marka saa u daawactid kadib waxaa gelinaysaa ultrasonic cleaner mid la dhaho alcohol lagu shubaa u nadiifiyo soo ها ما يوينيسينا أول في الوشو كده بقى للجلينا بركة للجليو بروتوتايب كي رسمي وكسر ليها second حنو يالو 3D scanning this is very important 3D scanning كان هدي قفكة أو ربع واحد سميه وسن أبودين إنه واحد سوفت وير أو واحد قصة ديزاين كرايو بحي أو تاج بره إنه كانوا كدبنا ميشان مصارته 3D scanning كي سامو شغينا كدب مركو صبر كقاطو this is what camera dimension أو 3D scanning كا مركي بالكان سام لو ديجو سام وريجنا موجودة كدبنا كدبنا مضاوع this one محال لها single extruder 3D printing one وحكي هاي single 3D printing single extruder وحكرو كسي هاي جوليا كاميرا فانسين كرتا single extruder معناها single extruder وحو قادنا كليا PLA واسقادنا قار waxaa jiro PLA oo kala duwan qaadanayo oo a lot of PLA oo ku shaqeynaa this one hal mar laba saddex afar oo kuwan u xiran inuu soo daawaco models uu kala leeyahay sida saacadaha uu kala leeyahay iyo mobilada models ay u kala leeyihiin productigi waxa ay qabanayaan performance-igi iyo maintenance-igi ay u kala duwan yihiin this one marka waa Julia extended 3D printing ah oo single extruder waxa wax daawacayaan waa this one material kan oo PLA polylactic acid waa material kan marka suurto gelinayo in la soo saaro productigan Abdullah Ghazali isoo okay this one waa cap bikir waay waxa lagu daawacay 3D printing kan waxa daawacan waa material kan lagu daawacay marka this is waa hawshaas u qabana waxaa jira sometimes in modelkii adiga soo samaysatid kadibna this one flash kii ku shubatid marka flash ku shubatid kadib then ku xiriisid marka gelisid kadibna order gelisid oo aad daawactid productigi uu ku soo daawaco meesha wax daawacayso waa this one tan bilay tan kale noqdaali this one is a bit bit waatan tan kale inuu jeetana waxa lahaa birtii wax daawacayso nozzle kii waa nozzle this is nozzle meeshan ku jiro kan waa bit marka bitkii iyo nozzle-kii suurto gelinayo in wixii soo daawacaan mid kalena this one wuxuu daawacaa wixii oo plastic wixii quseeyo uu daawacaa oo wixii kaas oo daawacaa second waa Roland this is Roland waa very smart 3D printing kuwaas kale waxay u baahan yihiin modeling inaad soo samaysatid software inaad isticmaashid this one doesn't really u baahno inuu sameeyo model waxa samaysto ma baahno model making alla siisaba model kaba asaas samaysta waa uu kaliya inaa uu shape iyo agrisid waxa kale loo isticmaalaa wixii alwaax oo la xiriiro oo markin oo solid waxaas uu daawaca waa very smart in waxyaabaha oo simple ka noloshii inay ka dhigaan lifestyle-kii inay wax ka bedelaan traditional form-kii in laga guuro loo guuro digital file in loo guuro waa this is what digital zone waxa noo yaala waxa ka mid ah this is waa PL kan QI filament waa filament wuxuu ka yahay ABS this one waa filament this is waa filament oo asna ah PLA polylactic acid this is polylactic acid plus 3D printing this one waa black wuxuu ka yahay ABS macnaha models kala isticmaalo waa hadda model kala isticmaalo marka soo dhawow waxaa kaloo jiro power tools this power tool حالا power tool weliba hashan magaceedu waxaa la Makita MLT 100 Makita MLT 100 waxaa isticmaalo dadka technical-ka ah iyadana almost waxaa isticmaalo dadka gacan yaqaanka gacmo wax sameyn karo laakiin basic knowledge ahaan isna laakiin xirfadii wixii wax sameyn karo marka uma baahna inuu maanta wax soo daraasay uma baahna uu imaana meeshii asiga sameyn lahaa inuu maanta dhan wax jarjaro waa very simple Makita noloshii waxaa ka dhigaysaa u fududeynaysaa oo also waxyaabahan waxay lagu jarjari lahaa waa rasmankan furniture-iski iyo kan anaga hadda ma sameynin
لكن مش هسأل وصل يعني كان عمل وصل this one but framing هو كم دي الباور تول كيف تسوي كم دي هاي وحصل إن مشي مركي هذه عايز مسجد وعي أفريم معنا أمر سنسد أو معنا أو كسنتين وحليها هاي تاجر ليها هاي تاجر كيس هذا شيء سا ليست تابر كي إيمان إنسان هدي أو فريم أهم وواحد قلدني وحي إنها كقولت له أسمي سوا وترجع أسنا كوا واضح لسه كان نواكي أو تدري وحي سمينا this one وحلوه يقال post professional GBG this one GBG isoo qabo nine-fiskii wixii lagu sameeyaa mudiyaashi in lagu afreeyo duleelisidii all these things waxaa baalkiisu tegaynaa in lagu daawaco this one mudiyaashi wixii baalkii sameyn lahaa waa this one wujeedaa axmedow dhawow inta waxaa ku diyaarsan dhammaan driiliskii anything oo related lahay power tooliska qofkii oo technical ahaan u diyaarsanayo inuu ku shaqaysto wax ku design garaysto second waa feedback this one waa hand tools meeshaan ku diyaarsan wixii hand tool qofka markuu wax sameynayo wuxuu u baahan wax ku furfurto wax ku jarto marka meeshaan sida saan ku sheegay waa application laboratory qofka markuu imaado ID uu aswato waxa loogu talagalay inuu ka xaqabtiro oo si simple oo fiican oo fudud wixii iyo ID prototype-kiisa ugu sii shaqeeyo this one markii waxa loogu talagalay inaa gashatid when you making task shaqo markaa qabanaysid oo sometimes makiitahan markii shaqeynayo dhagahana gashanaysaa protection this one kaarihi shaqo kaarihi jiro waxkii wixii oo soo koodi lahay oo inuu ka qabto qofka oo protection this one waa kana marka qofka marka sida markuu gashto kadib taskigii uu qabanaa designkii wixii gloves jiro markii gashanaysid procedure la maraa jiro in oo qofka wax sameysanayo this one marka meeshaan ay noogu diyaarsan yihiin all these things multimeter jirto wixii inana meeshaan noogu diyaarsan waa qaybtan waa hand tools iyo qaybo kale oo noo xareysan second waxaa jiro soo dhawow meeshaan this one electrostatic discharge workstation this waa meel oo lagu sameeyo PCB-yadii wixii oo repairing u baahnay in marka aad aragtid this one resistor kan camal this is multimeter this is kan waa marka aad sameynaysid wax oo aad alxamaysid Ghazali briefkii isoo Arduino isoo yes mujid this one marka baasha marka waxay noo sheegaysaa inuu shaqeynayo ujeedamaha يسوي لنا آخر كن way shaqeynaysaa marka system kan iyo things kale oo jiro in ku gaartida loogu talagalay multimeter waaye Ghazali Arduino from meeshaan ku jiro this one magnifier light clamp la sidii wixii waxa loogu talagalay in waxyaabaha ilma qabatada waa kana si fiican wixii ilma qabatada haddii shaqeeyeen haddii shaqeynayaan marka lama ku yeelin karta xagga manooyir dhigaysa dadka waa kana this one markaasaan dhahno baakii way noo shaqeynaysaa maashaan loogu talagalay marka waa ogaanaysaa qaybihii oo shaqeeyeen this is waa qaybtii analog binskii microcontrollerkii wixii waaye marka inay shaqeynayaan in kala hubinaysaa this is soldering marka sameynaysid alxan repairing something animation approximately ama shaqeeyeen oo shaqadii qabanayeen marka rabtid ina alxantid waxa kale noo yaalo bahashii lagu alxamay soldering wire this is soldering wire kaas ina qayb ka soo qaatid oo bahashan aad ku dhilaalisid marka ku dhilaalisid kadibna meeshan aad ku sii adii wax qadiin adii wax la sii meeshan waa meel oo repairing wax lagu sameeyo equipment-iska wixii waa meel lan oo electrostatic work design loogu talagalay oo la xiri doono marka laga shaqeynayo suuman la xiran doono oo aad loo soo ilaalinayo dampiski electric waaye buumankan waa buumankii oo sidaa buumankii oo waxa waaye laser
laser cutting laser ka duwankiisa waaye waxaa kaloo jiro soo dhawow Axmed waxaa kaloo jiro IoT sensors Razali kan تعالى This is what IoT sensors amaan waxaa meeshan ku diyaarsan sensorski IoT ga noo soo qaban kamid ah IoT sensorski meeshan noo diyaarsan kuwana kamid ah This is what resistors any kind of resistor ama oo cabir oo resistor lab ku diyaarsan capacitor transistor iyo electromechanical ICD iyo diodeski wixii dhan ku jiro light emitting diode halkooda ku jiro multimeter kimid hadaan ku sheegay waxa yaalo Raspberry Pi oo models kala leh waxa kaloo loo yaalo ultrasonic range distance any equipment ama any device loo isticmaalo internet of things IoT fab lab jaamacadda Simad qaybta iLab oo ku diyaarsan marka Axmed oo soo dhawow dadka Soomaaliyeed noo sheegayna waxaan dadku sheegaynaa inay ka faa'iideystaan meeshan waxa loogu talagalay in qofka ID-giisa iyo wixiisa lagu rangareeyo qofkii oo innovation meenayo inuu wax soo ikhtirac rabana wuxuu ka heli karaa wax walba waxaa jooga mentors oo experts dhanka development iyo electronics ka caawinayo inay projectyadii iyo designadii ama prototype projectiga la design gareeyaan oo la dhisaan marka bulshada Soomaaliyeed ardada qof walba wuxuu yaqaan waxa ugu baaqaynaa in fablab dhinaca soo booqdaan oo arkaan waxa ay qabtaan isku dayaan in nolosha wax laga bedelo as digital ahaan wax loogu bedelo qof wax ikhtiraco skill inuu yeeshto marka soo dhaweeyna soo dhaw Axmed in kan waa Annan waa multimedia officer jaamacadda Simad this one waa Razali soo dhawaada halla Annano soo dhaw Okay magacayga Razali waaye halkaan ka shaqeeya sidoo kale waxaan ahay technical developer fablabkan waa ka shaqeeya waxa isla shaqeynaa aniga iyo engineer Usman meeshaan marka waa sidoo engineer noo sheegay waa place of learning and innovation waaye waxa ka faa'iideysan karo qof walba oo Soomaaliyeed marka afarta qayb uu noo sheegay kooban tahay digital zone oo ah 3D printing sidoo kale electrostatic discharge workstation iyo power tool iyo waxa kale yaalo IoT oo ah internet of things waxaan u mahadcelinaynaa Axmed oo mar walba jecel in dadkiisa Soomaaliyeed u gudbiyo sida Soomaaliya u horumarayso dhan walba marka soo dhawaada Yeah, this is Nabroom. Waa qolka nasiinada Soomaali ahaan waxa loo yaqaanaa qolka inda gudubsiga waxa loo talagalay qofka markuu shaqada ku daalo 30 minutes 40 minutes oo kale inuu ku nasto oo maaragtay xoogaa yar jabigiisa ku dejiyo kadibna shaqadiisa inuu ku laaban karo marka Nabroom qolka hurdada waaye waxaa yaala sariirahan ayaado qofku uu seexan karaa marka waa kaasa this is Nabroom halkaan waa nalad iyo waxa ka maqan qaybta nalad iyo waxa ka maqan حاجة وسيط قرحني سبوري ما في عادة دليلت مركي فكرة ده هو بزنس ايديا وكش قيا هذه ما حسكول خيار كوستي معنا ساعات يا مستعير إنها يعصي سنة بيرك ولدنا كدبنا ويكوش بيكون قناع شطرة أيوة أنت ما تسنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وليال هذا وحن جوجنا سمد ايلاب وكترسن جامعة السمد حقنا حنوي ما دينا لسعودية هرمرك كجرو جامعة وحيابي قبنيان entrepreneurship كسابسن أو هالابور يشقابور قفك هادو فكر ليه فكر كيس سرو جناعسي كردجان لها ولا مالجلين لها وتطك
gaar ahaan shirkadaha iyo bankiyaha ka dhaadhicin lahaa fikirkiisa iyo xitaa qaybyo co-working space oo dhalinyarta la siiyo 6 bilood ay ka shaqeyni karaan fikirkooda oo xaqiijin karaan sidii ganacsi ka dhigi lahayn waxyaabahaasna dee waa jaamacadaha Soomaaliya iyo gobollada kale u baahan yihiin in fikradahaas la keeno waayo dee dalka waa iska garanaysiin boqolkiiba 75 boqolkiiba 80 waa dhalinyar shaqalaana meeshii ka socota marka waxaa fiican dhalinyarta in fikir cusub lagu buuxiyo in yaku shaqo soo sameyn karaan ama abuuri karaan oo markaasna dee dalka noqonayo dal dadkiisa iyo dhalinyartiisa abuuri karaan oo wax soo la iman karaan oo aanan qof kale u baahnayn inay hoos dhigaan marka tour yaraan sameeyay dhalinyarta jaamacadda ka tirsanaa si fiican soo dhaweynay oo sharaxay wax kasta ay xaggan ku qabtaan taasna waan la wadaagi insha Allah haye